kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba aad joogtaan kuna soo dhawaada barnaamij gaar oo aan kaga hadlayno maamul sameynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Barnaamijkana waxa ay ugu marti ah gudoomiye ku xigeenka dhanka arrimaha bulshada degmada Buule Burde Ibrahim Indiris iyo weliba madaxa samafalka iyo dabagalka degmada Buule Burde Aadan Xaamud isla markaana aan kaga hadli doono qaabka maamul sameynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ugu horeyn soo dhawaada telefishinka SBC aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida sharafta leh ee aad na soo dhaweyseen. Yacni sidaan ka warqabno waxaa in badan la qabanqaabinayay in la qabta shirkii maamulo samaynta labada gobol Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sidaan ka warqabno waa la furay oo madaxweynihii ayaa furay shirkii marti sharaftii laga soo qaaday gobolka Hiiraan ayaa muddo ku sugnaa. Hadda arrimihii aan sugaynay oo aan filaynay in la gudagalo shirkii qaybihiisii kala duwanaa ma naqaana sida ay wax noqdeen, waxbana looma sheegin. Dadkii waa la iska soo xareeyey oo keliya, iyadoo waxba loo sheegin. Haddana waxaa soo baxaya dhaliilo fara badan oo ka imaanaya xagga wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda xaggeeda. Marka qabaa'iladii iyo dadkii bulshadii laisugu keenay meesha guux fara badanaa ka dhex jira, siday u xalin lahayd wasaaradda arrimaha gudahana kulley ayaday u taallaa. Madaxa samafalka iyo dabagalka degmada Buule Burde ayaa isigana soo dhaweynaya Aadan Xaamud. bismillaahi raxmaan raxiim. horta hawshan maamul sameynta gobolka gobolladan Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waa arrin muddo laga shaqeynayay oo loo baahnaa in la qabto. Haddana waxaa la gudagalay barnaamijkii, inkastoo ay jiraan caqabado badan ha ka jiraan gobolladii iyo degmooyinkii kaleeto sida beledweyne Buule Burde, balse waxaa lagu jiraa arrimo dib u heshiisiin oo lagu dhameynayo arrinta. Wafdi ayaa ku maqan gudoomiye gobolka Hiiraan Yuusuf Dabagal ayaa jira magaalada Buule Burde, wuxuu isu gudboon doonaa degmada beledweyne si uu ugala hadlo dadka sheeganaya cabashada. Arrinkaasna waxaa leeyahay dhanka kale. Markaan ka hadalna magaalada Jowhar, idlifteeda caqabado badan ayaa ka jira dhanka wasaaradda arrimaha gudaha. Ha ahaato nimanka agaasimiyaasha oo runtii si qalad ugu takrifalay awoodihii ay lahayd wasaaradda arrimaha gudaha, taasoo sababtay inay xayiraan dadkii mas-uuliyiinta oo meesha joogay. Marka arrintaasina waxaan kala hadalnay wasiirada saacadahan dhowna, waxaan ku gadi jirnaa in go-aan laga gaaro. Runtii cabashadaas waxaan gaadhsiinay wasiirka amniga qaranka, wasiirka arrimaha gudaha, agaasimaha guudna inay gaadhsiinay ayay ii sheegeen arrinkaas. Arrinkaasna waa la xalinaya, waxaa ka jira dhibaatooyina kulley waqti walbana ay qabsoomayaan, ilaa xaggiisa ay ka qabsoomayaan, dadaallo badan way jiraan. Kulley wixii qalad oo jirin inaan xalinaan isku dayayna insha allahu tacaala. Ergooyin joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe, halka qaar ay Hiiraan joogaan, isla markaana iyagana ay sheegayaan caqabado inay jiraan. Marka caqabadahaas maxaad isdhihi kartaa taagan? Sidaan ka warqabna dadka martida ahaa ee la keenay, ee laga keenay gobolka Hiiraan ee Jowhar ku sugan, lama soo qasbin. Yacni dad awood lagu keenay iyo xoog ma ahayn. Waxay ahaayeen dad yacni ku fikiraayay in labada gobol maamul loo sameeyo, dad waxay ahaayeen nabadda jecel, dad horumarka inuu ku jiro maamul goboleed dareensanay ahaayeen. Haddana waxaan ognahay oo aan laga leexan karin, Soomaaliya waa qabaa'ilo kala duwan oo isu tagay, dee gobol kastana qabaa'ilo fara badan ayaa degan. Maamul goboleed waxaa marka magacaas maamul goboleedkana dadka dad iyo deegaan ayaa la isku darsanayaa. Yacni haddii dadkii meesha deganaa qaarna la xuso qaarna la xusin, oo aan qaar magacooda lasoo qaadin, oo yacni tayadoodii iyo tiradoodii iyo deegaankoodii iyo dhulkay deganayeen aan lagu tixgelin, shir kale lagu sheegayo, shir dib u heshiisiin, shir la rabo in maamul loogu sameeyo labada gobol, shir lagu tilmaamayo inuu cadaaladda iyo sinaanta ka shaqeynayo inuu yahay. Haddana muxuu ahay qaabka ay wax u socdaan wax lagu qanci kara ma ahan. Bulshadii iyo qabaa'iladii aan matalaynay oo aan horjoogayaasha u ahayn
annaga dad aan noo soo dirsaday qof kasta wuxuu ka socdaa qabiil qabaailadii noo soo dirsaday shirkan yacni kuma qanacsana habkay wax u socdaan wasaaradda arrimaha gudaha og dowladda federaalka labadeeda dhinac golaha wasiirada iyo golaha xildhibaanada og odayaashii iyo nabadoonnadii iyo cuqaashii iyo ogaasyadii shirka ka soo qayb galayaa og arrinta intaysan faraha ka bixin in dabada la qabto la xalliyo arrintaas la guda galo waa talo annaga uma qaadi karno awoodna uma lihin inaan u qaadno qabaa'ilada aan matalayno yacni waxyaaba aan soconaynin oo quursi ah oo yacni xitaa sooma heer deegaanka layska saara taagan marka wasaaradda arrintaas kolley u taallaa annagana awood uma lihin inaan u qaadno oo aan u xambaarno waxyaaba aan u cunto maynin qabaa'iladiina soo dirsaday iyo deegaanadii muxuu ahaa aan ka nimid marka taas wasaaradda muxuu ahaa ay u taallaa oo arrinta xalinteeda iyadaa iskale wasaaradda arrimaha gudaha joogta wasaaraddii amni wasiiraha jawhar ku sugan intaad u tagtaan ma kala hadasheen arrinta taagan wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha sistem ayada u degsan oo cadaalad darro ku salaysan oo ay wadata oo waxaa jira oo ay ka dhigaysa ayad qur-aan oo aan la bedeli karin waa lagala hadlay waa kala hadalnay cid walbaa kala hadashay xildhibaanada qaaraa kala hadlay wasiirada qaaraa kala hadlay nabadoonnadii iyo ugaasyadaa kala hadlay iyo siyaasiyiinta kalaa kala hadlay haddana uma dhiganuglaanin waxay ku adkaysatay yacni waxa ayada u qoran ayada waxay soo qoratay oo shakhsiyaad ay soo qorteen in macnaha aayad qur-aan oo aan la tiri karin laga dhigo dadka intaa la-eg ee bulshada ee nabadda jecel khilaaf iyo isbarbaryaac iyo fawdo wuxuu yahay hore u soo arkay oo aan maanta jecleen inay dib ugu laabtaan haddii la qadarin waayo fikraddooda iyo rabitaanka bulshada haddii la qadarin waayo oo dan gaar ah iyo yacni shakhsiyaad gaar ah dan ay wataan in lagu dabaqa haddana ay wax ku hirigalaan ciddii ku fikiraysa waxaan aaminsannahay iimaanka allah ku geliyaan leenahay mana hana ku fikirin yacni mana soconaysa shan iyo labaatan sana dalkan wuxuu u burbursanaa wuxuu ahaa qabiil haddii qabiil la qadariyo la qiiqiimeeyo hadduu meel tagayo qaran noqonaayo shan iyo labaatan sana balisma haysan marka wasaaradda arrimaha gudaha awood uma lihdiina dadka wax alla waxaad rabtiin oo adinka aad samaysateen oo faasid ah oo aan cadaaladda ku salaysnayn inaad u akhrisin lidiinka aqbalana muxuu ahay ma soconaysa marka waa inaad bulshada la tashataan oo ugaasyada aad la tashataan oo aad ku fikirtaan qabaa'ilada sida ay u kala saamiga u kala leeyihiin waa la yaqaanaa cadaalad haddii in la sameeyo la rabana waa la yaqaanaa habka loo mari kara laakiin anaa dhahay waana soconaysaa taas dictatoradii oo afrika ay u socon waysay oo ku burburay cadaalad darradii aan siyaad barre aan ka tabanaynay oo muxuu ahay maxamed siyaad barre aan ku ceyrinaynay maanta cid laga qaadanaa maleh marka dadka shacabka ah oo ka soo badbaxay dagaal iyo khilaaf iyo fidna yaan dib loogu celinin soomaaliya maanta ma qaadan karta dagaal iyo rabsho iyo qabaa'ilo iyo deegaan loo dagaalamo iyo hadda kadib ma qaadan karta ee hadday soomaaliya tubtii nabadda ku soo dhacday yaan dib loo celinin yaan dib loo celinin wasaaradda arrimaha gudaha arrintaas ha ka fiirsato berri ka maalin hadda xalka la qaban karaha meel xalkeeda aan la qaban karin ay gaaraysa arrintee arrinta dhulka la dhiga ha laga tashto waxyaabaha lagu degdegayo oo cid kasta inay iska qorata anaa dhahay inaysana ma jirta wasaaradda arrimaha gudaha qayb ka mid ah waxay ku faanaysaa galmudug markaan dhisaynay dadkii diiday oo ka baxay shirirka annagaa bannaanka ka soo dhidhisannay oo annagaa bannaanka ka keennay oo muxuu ahay magacaabannay waana qaateen markii dambe ma hadda ma qaadanin yacni qofad adiga bannaanka ka keentay oo aan qabiilkii meesha deganay si qabiil ahaan aan loo qadarin oon loo qiimaynin oo deegaankii inuu degan yahay aan lagu qiimaynin shakhsiyaad bannaanka laga keensaday ma mateli kara haddaad rabto in maamul goboleed nadiif ah oo cadaalad ku salaysan haddaad rabto
ninka noocaas ku dhawaaqaya raba in muxuu ahay wax uun isku dabagadiya madaxweyne dhoodhoob la sameeyo magacaasu laga fiirsada ma soconaysa deegaanadan ayaan dadka lisu dirin ayaan dadka gacmaha lisu gelinin arrintaas laga fiirsada wasaaradda arrimaha gudaha mar kasta waxaa lagu eedeeyay inay awoodda ku tagrafashee ma ku tagrafili kartiin aan idin leenahay qabaa'ilada yacni haddii muxuu ay aad samaysaan awood oo aad adeegsataan awood oo aad maanta laheen qabaa'ilkana waxay adeegsanayaan awood oo ah in nin walb qabiil walba meesha uu degayahay maamul goboleed oo ka dhisa haddii halisu yimaadee hala heshiiye walaaltinimo iyo wax wada qaybsi haddii la diiday oo adinka aad ku dhex jirtay wasaaradda arrimaha gudaha ay ku dhex jirta inay qabaa'iladii kala burburisa ma soconaysa waxaana la gaara qabiil walba deegaanka uu degan yahay maamul goboleedna inuu ugu dhawaaqa xalkeedana muxuu ahay la gaari waayo gudoomiye hadalkaaga cadaalad darada kusoo celcelinaysaa cadaalad darada maqaabka ergooyinka wasaaradda u qaybisaa mise waa arrimo kale oo shirka cadaalad darada mase waxaa tabanaya labada gobol hiiraan iyo shabeellaha dhexe mise waa gobolka hiiraan oo keliya yacni cadaalad darada waxay ka jirtaa meel kasta ma ahin hiiraan ma ahin shabeellaha dhexe waqti haadirkan meesha aan u fadhina yacni waa shabeellada dhexe shabeellaha dhexe leegama laha oo dadkaygaa degan hiiraanna dadkaygaa degan laakiin wax kasta waxaan rabaa in cadaaladda lagu saleeya oo aan laga leexan cadaaladda ma ahin intaa kan ah iyo ma ahin intaa hiiraan ah labada gobol waa isku mid waxa tabanaya cadaalad darada waxay tahay nabadoonnaa la xarinaha lah nabadoonnadii la xarinaya waxaa la sameeyey wasaaradda arrimaha gudaha waxay soo qorqoratay tiray soo qorqoratay oo ay leedahay qabiil hebel intaa qabiil hebel intaa qabiil hebel intaa qabaa'ilada wasaaradda ay kasoo qorqortay kumaba salaynin ba cadaalad cid ay kala tashatina ma jirta qabiil kasta yacni waxaa dadka laisu keenaya waxaan ognahay inuu qabiil yahay ogaasyada qabiil qabiilaa lagu keenay haddii qabiil muxuu ahaa qabiil lagu keenay waa in ogaaska lala tashtaa waa in xildhibaanada oo qabaa'ilkaas ka soo jeeda lala tashtaa wasiirada waa in lala tashtaa iyadoon lala tashanin ayaa waxaa la sameeyey reehebel intaa reehebel intaa reehebel intaa hal qabiil oo si toose ugu qanacsan nidaamka wasaaradda arrimaha gudaha ay soo samaysana ma jirta hadda marka dadka in lagu cadaadiyo oo lagu muxuu ahay lagu qasba waxaysan qaadanayninna cawaaqib xumaa ka dhalanaysa arrintaas marka arrintaas dib baa looga fiirsada cabashadana waa dhammaan ugaasyada iyo cuqaasha iyo nabadoonnada qabaa'ilada labada gobol degan ee ka dhexaysaa wasaaraddaana samaynaysee ayaga haddii laisu daayo oo ugaasyada iyo malaaqiyada iyo imaamiyada iyo haddii inay fariistaan ayaga laisu daayo wax qaybsada la dhaha si cadaalad ahay wax u qaybsan karaan oo dad isyaqaano weligood wax qaybsan jiray wada dhashay ceebna ay ka imaanaynin laakiin gacanta wasaaradda arrimaha gudaha in wax kasta lagu qaybiyo lagu qarbudo beri ka maalinna markay xalli waysana bannaanka ay ka istaagta cadow waa meel muxuu ahay cadow oo nabadiid ah oo howlahan ka helaa jira wasaaradda arrimaha gudaha yay u fududaynin in ay ka faa'iidaystaan nabadiidkaas khilaafka labada gobol iyo qabaa'ilada degan ku kala dhex jira yay arrintaas muxuu ahay nabadiida ka faa'iidaysanaya ha ka fiirsadaan arrintaasan daawadayaal weli waxaad dhegaysanaysaa ma daawanaysaan barnaamij gaara waan kaga hadlaynaa maamul samaynta gobollada hiiraan iyo shabeellaha dhexe iyadoo ay marti noogu yihiin gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada degmada buulo burde ibraahim cabdulle indiris iyo weliba madaxa dabagalka iyo samafalka hay-adaha degmada buulo burde aadan xaamud aadan ayaan asigana kelimadiisa siin doonaa bal ka waran aadan oo qaabka uu ku socdo shirka maamul samaynta hiiraan iyo shabeellaha dhexe sidoo ibraahim kala waajiyeen oo aad maqlaysa arrinkan waa arrin kow ah dhibaato badanoo jirta oo xagga arrimaha gudahana way jirtaa haddii dadka arrimaha gudaha mas-uuliyadda ka ah shirka aan laga bedelin ay dhibaatada ku wadaan arrinkaa waxay tegaysaa in ergooyinka gobolka hiilaan ka jira ay u noqdaan gobolkoodii si looga dhiso gobolka hiilaan maamul goboleedii kale sababta taas arrinta kaleoo xal u baahan waxa waaye united nationka guryaha ay ka dhiseen magaalada beledweyne iyo goobaha ay ugu talagaleen in shirka lagu qabto iyo heshiiska ay la galeen in lagu qabto maamul samaynta gobolka hiilaan magaalada beledweyne arrintaas in xal loo hela ayaa muhiima marka arrimaha gudaha waxaan kula u sheegaynaa ku adkaynaynaa haddaysan faraa kala bixin qabiilada barnaamijkan iyo waxa ay wadaan dad aan deegaan ahayn ayay tiro badan u samaynayaan dadka ka socda arrimaha gudaha waa dad diyaasbara
او شن الا باتك سنه ودن كم مقنا حتى 4.5 دتك سي ودقين ما يقاني اجي جولين ما انو الببوق دتك او حيران دباتو دتك ماشا كل جول ما دي كرنا دد ارجع ودد محابيس او ماشي لو سحري مرك عدني كاس وان لا فيلسدا هدانا لا فيلسنين قبل كان انو نكون دونا ماشي انا كديس دونا وحي سو دو دوانو اي كانان وحن كدغي دونا maamulki qaatam qaatumo kale 100 kilometer ay toobid ugu gel doona een wasaaradda arimaha gudaha ayaad eed laga tabanaya een madaxweynaha Soomaaliya markuu shirkada furay waxa uu sheegay dhawr jeerna lagu cilciliyaa in dadka wada dagaal labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe inuu madax bannaan yihiin shirka maamulsameenta Hiiraan iyo Shabeellaha dhexe bal een adinkana waxaad sheegaysaan wasaaraddi ayaa joogta xubnaha intaad warqad qortaan intaad u tagtaan wasaaradda ma dhahdeen een dadka labada gobol dagaha loo madax bannaanayo shirka maamulsameenta ma kala hadashin arinta maadaama tihiin mas'uuliyiintii matalay degmada ee burdaan gobolka Hiiraan oo wallahi waa isku daynay mar walba yani markastana cabasho socoto oo socoto haddana aan dhag jalaq loo siinaynin wax micnaa ma soo kordhinaysa yani Soomaaliya waxa dib u dhigay oo aan yani ugu soo kabanlaanahay dhibaatooyinkiina gaarin waxa kamid ah cabasho markaad si hoosa aad u geyso in la aqbalo wax laga eego haddii wax la xallin karaan la xalliyo haddii waxyaabo kale ay jiraan dadka loo bandhigo war waxaana jiray arintan sidaana loola dan leeyahay bal xalna waa laga gaari doonaa bal hala suga in la dhaha wasaaradda arrimaha gudaha waa ka dhaga adeegtay mana maqasho arrimaheeda iyada wadata awood iyo sanduulyo in dadkii wax loogu sameeyane taas horan ugu hadalnay waana ku celcelinay yacni ma soconaysa marka ma yani ma garan karnaa shirka labada gobol dadka degana iskale wasaaradda arrimaha gudaha waxaan u ogeyn in ay fududeynayso oo kaliya laakiin ayada wax yeerinayso oo ay leedahay adiga intaasaad leedahay adigana intaasaad leedahay yani ma filaynin annaga waxaan aaminsaneen horjoogayaasha qabaa'ilada inay imaanayaan ayaga ay xisaabtamayaan wasaaradda arrimaha gudaha haddii loo baahdo dadkaas ha u fududeyso howlaha dhexdhexaadna ka noqoto laakiin inay ayada wax yeerisa oo odayaashii maxaa ogaa sida maxaa loo sameeyey maxaa imaamiyada iyo malaaqiyada loo sameeyey maxaa duubabkii iyo salaadiinta loo sameeyey haddii ay wasaaradda arrimaha gudaha iyada hawsheeda wadanaysa maxaaba la isugu keenaa intaanu dad ah iyadoo xamar joogta oo yacni wasaaraddeeda joogta qabaa'ilada intaasan kala siinay dhihi kartaa maxaaba intaan maxaa loogu talagalay maxaa dib u heshiisiin iyo wada hadal iyo maxaa loo sheegaa hoobeenta dadka looga dhaadhicinaa haddayba iyada awood buuxda u leedahay inay wax kasta ay qabata oo aan dadkan loo baahneen dadkii la soo dhibo maahan oo dhibkan iyo safarkan dhirka badan la soo geliya in meeshooda ayagoo jooga war qabiil kasta qabiil hebel oo intaasaad leedahay adin intaasaad leedahay aan isu keensanna shir kale 20 maal madax taama socon laheen waa dhammaan lahaa laakiin in shir dib u heshiisiin lagu sheego oo wax noola daldalo haddana cadaalad darro iyo wax isu yeeris iyo annagaa dhahnay mana lama bedeli kara mar walba in la dhaha waxna dadkana ma qaadanayaan annagana uma qaadi karna dadka waxaan dadka u qaadmaynin cidna aynaga dhegaysanayn in la qaadnana ma soconaysa dadkaasaana ka mid nahay oo shacabka ah cabanaya shirka hadda ka soo baxa meesha haddayn dhahna waa ka baxaynaa ogaasi iyo imaami iyo malaaya na matala annaga ayaga annaga awood badan kasoo baxa haddayna dhahaan hadda waa ka bixinaa adano ma la oran karaa wasaaradda arrimaha gudaha iyada ka wakiila ergoy khilaafka hadda taagan oo shirka halka ku jiro waxyaabo badan ay hadda sheegeen markaan ka hadalno oo beel hebel leh qofood ergada beel hebel saasa ka noqonaysa dad aan deegaanka ahayn oo dadka arrimaha gudaha qabaa'iladooda ah ayay ka soo buuxiyeen shirka iyagoon deegaanka gobolka Hiiraan ahayn marka arrinkaasi ma qaadan karno iyaga ayaa ka dambeeya ciise samuuni ka layidhaahda ayaa ka dambeeya arrinta shirka iyo dhibaatada socoto mana u dulqaadanayna mana ka yeelin annaga haddii aana reer Hiiraan umana qaadi karna dadkeenna waxaa ka jira meesha mana ogolaanayn dadka ergooyinka lasoo xulay wasaaraddu waxay sheegtay in labada gobol laga soo xulay ma adinkana waxaa tihiin mas-uuliyiintii haddii ay jirto labada gobolba aysan u dhalnay ergooyinka intaa tagtaan wasaaraddii amba u tagtaan ma dhahdeen arrimahan kala hadasha adiga dadka la soo qaaday waxaa lagu soo qaaday laba diyaaradood 100 qofood ay ahayn haddana wax dadka qaran waa 120 iyo 130 meel ay ka yimideen ma garan karan
مرك واحد يجي سكدرن مرك عنا جنا وحاسم يلينه ما نقدر القادم إن دت كان الله ما قادي كلام عدي محابس عن ماشي وجوه لسه كوجوه عنا جوا حد يار نجا أنا وقاد لينا مرك عمام الكن إن أنا نقادي كن دت كان ما نقولانين إن بدون هذا الله حريه سيد الله يقانا نبضون هذا مرك الله حريه كدي بقى رجلا يسوع حلان سيد وسارد هذي بده الشيء نظام عصب أيضا يكنتي وأيضا يقرته لكن سيدا أنا أقول أنا نبضون هذا إلا حريه كدي بنبضون هذا أي إرجال أي أي جنس هو حلان كدي برلمان كساسا نكون مرك هلا كده وحلو وذا هذي الوقع عم بلا قيلين لهم وحلو وقع كرماهن وحقيقة وحدة ذات كلاجرات تشتين معها وحقيقة أي قرقرتين و يعني أي وقاب كي كوس سليان حتى تهرع ماله حتى دي اللي ويدي ولا يلا دم حاك قاب كي كوس سليسان ما قبيل أنت عندك قبيل كنتن قويس وكدقين هاي مقالة هي قبيل شن قويس وكدقين هاي اسكو أود ما نقول كرانا قبيل كي شن تقويس أي كدقينات هادان ده طبعا هقاطانا كي كنتن كي كدقينات نان ده سد حقاطه عدالة مية عدالة ما عدكم ربي كرت مجرتب يعني قف ولا بوجه ده مركا سومالي يصير لو دقين هاي إلا بدو قبل هذا لسكو درا يصير لو دقين هاي يقبل إلا دقين يو قبل إلا نمبر كون نمبر لبا نمبر سدة نمبر أفر مد كستا وإن سامي يقول لي هاي لي قارنا لصيا لكن هذي لكن نمبر كوها وحال الصين محوها هاي سدح كين نمبر شنها وحال الصين طبعا ملك تبي محوها ما قارن كرنا ما أنا قارن كرنا ما أقبل كرنا إلهنا عدالة درة رالك ماها أنا جرب بين آدم أنا هي مساكين رالك ما نقول كرنا الله يدل كان محوها أمدان كيني أو مخلوقات كرنا أبوري عدالة درة ذو ديدي أنا ما قاعد كرنا عدنا ما قاعد كرنا مركب واحد دار الدراء قد كستاكل يدينا إذا ما أنا قاعد كرنا أنا كلي وسارد واحد شكت قبيل والبود دجال لبض قبل إن لبض قيب صدي قاب عدالة ذي كل جفت من كل طاي هذا هالجوين كوي دمي يصير لو قيب صلها ولي قبل كيجان لبا عن المدى كسب بحدون إن الأسكور لا إن السؤال أنت إن لقى بعضهم ما تك قيب أنت وسارد أنا ما جودها أي شكتي وأنا نسكحل يعني ملي كلام وقفة شقي موجي وحشر عيماها إلا على جسوي شيء ومد إرقد على جسوا دورنا وعيني إيد هو تنشيس إيتا قال لك قدومي قبل كم مقر وحوك كان أنا كسوينا بيجا إس بي سي أيضا نقدر دعوة نساء وبرامج عن كذا هذا لينما مر سمينتا قبل ذهيران يا شباب الله هذا حي هذا مرتي أينو يهين قدومي كحاجة إن كاريمها برشة دقمة ده بول برد إبراهيم عبد الله يا ماذا حاسة ما فلك يا دب دب قال كهيا ده دقمة ده سي عادن برامج كنا إن وسارة داري ماها جودها هذه أي أمة ذحبنا عليه صدق كده جوال لبضه جوال إن خلاف كان مرة ما انكره سوماليا قبائل هذا سوماليا ولي جودي دجال مجرين والسدير جري دجال الوجه بتاعه جري هذانا والس حل جري إن لقى وضع الله لفريستا وضيع شيء فريستان وقال شيء فريستا لس أفقرته أقول بحل وحميس يورهال جرينا محوها إلا سمين جري لكن waxa la soo qorqoriyo kor leeyso keenay waligeed lagu meeshin jirin marka waa aaminsanahay dadka wax loo sameeynaayna waa labada gobol marka sababtoo dadka labada gobol degan ayaga gobolkooda iyo goboladooda ayaga u naxaya ayaga u diidan inuu dhib ka dhaca ayaga ku la xajacloonaaya laakiin nin kor ka yimid oo laga yaabo labada gobolba inuusan u dhalanin هذا لو قد قال لما إيه هذا قبائل هذا إسلام يعني واحد لحج عليه كم قبى لكن ضد كإسلام هذا الشيء أو إسلام دقن أو أهل كا أو قرابة ده أو معه هاي أبتي إيو أي سن سوا أي جاي سنة حاية جوهر مانتا ريران أنا هاي هذا الجوهر مانتا دجال هذا كسر هذا ودنغنا وحن ودنغنا يعني ضد كي قال دقن كان جوهر دقن هيران دجال كي كسر هذا aad ula socda waa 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 maxay waa kan daqana laakiin gobolada kala gobolada Soomaaliyeed waa laakiin markii laga sheekeyo dagaal ka socda leedha wax yani dareen weyn ima galaayo waxa san ii galeeyninna waa kan inuu isoo kayoon wada dhalanay oo aan dirisna
marka labada ruux oo diriska ah waa isaga soo kayaan dadka kale hadii ayaga la isugu dhiibo oo heshiil dhahane sida ugu fudud ay weeshinayaan laakiin ma filay wasaaradda arrimaha gudaha ee arrimaheeda in lagu heshiinayo in lagu calool fiyoobanayo ma filay marka arintaas maxuu ahaa in dadka loo soo celiyo odayaasha iyo ugaasiyada arinta faraha loo geliyo ee xitaa xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda xitaa bannaanka inay ka istaagaan oo ugaasiyada iyo duubabka arinta faraha looga qaado ayagana xal inay ka gaari karaan aan aaminsanahay ha loo fududeeyo bas ah yaan la dhexgalin madaxa sabafalka iyo dabagalka hay-adaha degmada buuleburde aadan adigaan ku siinayaa wasaaradda arrimaha gudaha haddii ay ka baxdo shirka islamarkaana loo madax bannaaneeyo dadka labada gobol degan misleedahay waa uu soconayaa shirkaasi qaabka loogu talagalay wax lu qaybisan jiray waana yaqaanaan dhaqan ha ku qaybsadan ama wax kale ku qaybsadan haddii dadka loo madax bannaaneeyo oo dadkan dhibaatada ku dhex wada laga bixiyey waxaan qabaa in lagu heshiin karo xirgooyinka maadaama shirkii meelo ay dhaliilo tabanayaan muxuu xalka ku jiraa isleedihin xalka horta ilaah ahaayo annaga muxuu ahay waa waxaana waa un saadaal laakiin ra'yi ahaan wasaaradda arrimaha gudaha oo arrinta ay wadda oo aanba fahmi karinba nuuca ay u wadda iyo qaabka ay waxu rabta inay joojiso arrintana loo madax bannaaneeyo dadka labada gobol degan oo walaalaha ah yacni taasoo xalka ku jiraa laguna heshiini karaa laakiin dhibaatooyinkan faraha badan leh oo wasaaradda ay wadda wax xal ah oo ka soo aruuraayo ma jira marka ugaasiyada malaaqyada imaamyada siyaasiyiinta labada gobol ka soo jeeda arrinta gacanta loogu shubo dowladda ha u fududaysa bas ah xalka wuxuu ku jiraa nimankan arrimaha gudaha ee usoo dirtay meesha oo corruption ka sameeyey in bataatanba laga bedelo arrimaha gudaha usoo dirto dad dhexdhexaado oo aan qabaa'ilada dhibaato u geysanin iskuna dirayn sida ninka agaasimaha loo soo diray meesha ciise samow dhibaato saa'id ayuu ku hayaa arrinka maamul sameynta gobolka iilaan haddii la bedelo dadkaas waxaan qabaa inay arrimaha gudaha xal ka keeni karta arrintaas waa tahay aad ay u mahadsan yihiin martida barnaamijka igala qaybgalayay oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada degmada buulo burde ee gobolka hiiraan ibraahin cabdulle indiris iyo weliba madaxa samafalka iyo dabagalka hay-adaha degmada buulo burde aadan xaamuud aad buu u mahadsan yahay qaabkuu barnaamijka igala qayb galay labadooda waan u mahad celinayaa ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii gaarka ah tv-ga caalamiga idaacadda s b c ayaad nagala socoteen inta aan ku kulmi doonno barnaamij midtaa lamid anigoo faryo cabdiraxmaan xasan ayaa idinla socodsiinaya inta aan ku kulmi doonno barnaamij midtaa lamida sidaas iyo nabadgelyo